dhismo ku soo dumay qoysas deganaa kaamka Al-Cadaala oo ku yaala aagga jaamacadda Shabeelle ee duuleedka magaalada Muqdisho ayaa sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac kaa ka dhashay burburka xoogan ee soo gaaray guryahay deganaayeen. Allaha u naxariistay, saddex qoys ayuu saameeyay burburka derbigan oo xalay afurkii ku soo dumay, waxaana sababay roobkii maalmahan ka da'ayay magaalada Muqdisho, iyadoo saddexda qoyska ugu badan ay ka geeriyoodeen dad ku dhow shan qof oo ku jirto hooyadii carruurtaasi. Dhismahan burburay ee derbigan ayaana sababay arrintaasi, iyadoo sidoo kale guryaha ku dhow dhismaha derbigan ay sidoo kale ay saameyn soo gaartay, waxaana ilaa saaka ay qaatay in cagaf-cagaf loo adeegsado islamarkaana halkan laga soo saaro dad waxyeelo ay gaartay. Todoba qof oo sida la sheegay shan ka mid ah isku qoys ahaayeen ayaa ku geeriyooday, waxaana ay isugu jireen gabar yar, wiil ka weynaa hooyadii dhashay, iyo gabar marti u ahayd qoyska musiibadu haleeshay. Sidoo kale aabaha dhare qoyska ayaa dhaawac liitaa oo koomi ku jira, iminkana lagu dabiibayaa isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Dadka ku nool deegaanka oo goobjoog u ahaa sida ay wax u dhaceen ayaa noo warramay. Afar qoysa ku dhimatay, shan qoysa ku dhimatay, ilmi iyo habartood waa baxeen, adoona koomas ku jira. Gabar kale inta wax haysta ma idin, waa baxdi, waa ku dhimatay idin. Ilmaha lix ay ahaayeen. gabar oo inta ee iyo gabar ana ee iyo laba qoys oo dhinacaan jirtay, labadayna badbaadnay, intii kale waa israacay. Yaa aruur banaanka iiga jireen, laakiin lama igu fokotay, aan soo kordhacay waa laga siibay. Amiin Xasan Aadan oo wiil uu dhalay uga dhintay dhismaha burburay ayaa sheegay in uu hadda soo aasay meydka wiilkiisii, sidoo kalena toddobaadkii hore ay koronto ka dishay da'dii ka weynaa wiilka xalay dhintay. Adii saddex qoys amala waxaan ku dhacday dhibkan. Oday iyo ilmihiisi iyo naagtoo dhalay oo odaygii hadda Ercoombe ku jiro, iyo afar ilmood oo kale iyo naagtii oo dhimatay. Aniga maalin afaraadna mid koronto iga dishay, sidoo kale oo 12 jir ahaa. Kanna xalay maqrabkii markuu afuro kadib, sidoo kale asna derbigaas uu ku dhintay. Alxamdulilah, ilaah baa maxadis kale. Ummadda Soomaaliyeed iyo dadka muslimiinta ah waxaan ku codsanayaa, dadkan waa dad dan yara, aan waddankooda deganeen. Dad dan yara oo waddankooda deganeen waaye, waxaana dhib Ilaahay rabbaani keensada waa Ilaaha ku riday. Marka waxaan ka codsan lahaa dadka Soomaaliyeed iyo dadka muslimiinta ah si degdeg ah inay gargaar lala soo gaaraan. Qabriga keliya $100 la gadaa, baabuurta waa lacag. Dhismahan iga dambeeya ayaa xalay fiidkii soo dumay, sida ay noo sheegeen dadkan goobjoogayaasha ah, waxaana ku dhintay dad badan oo ku dhow 7 qofood, iyadoo ay saameeyeen saddex qoys sida ay dadku inoo sheegeen. Dadka ugu badan ayaa hal qoys ka geeriyooday, waxaana ay isugu jiraan hooyo carruurteedii iyo sidoo kale gabar kale oo ahayd marti la joogtay maamadaasi. Aabaha dhala qoyskaas ayaa sidoo kale isna dhaawaca oo hadda lagu dabiibayaa isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Derbiga oo ahaa dhismo hore ayaa burburay, waxaana sababay roobkii maalmahan ka da'ayay caasimadda, iyadoo dad badan iyo sidoo kale burbur kale uu gaarsiiyey guryaha kale ee ku hareeraysnaa derbigaasi, walow khasaaraha gaaray qoysaskaasi uu yaryahay. Jacfar Maxamed, Goobjoog TV, magaalada Muqdisho.